kalaaksaar iska bixir asagada hadduu socdo kale aniga soo imaado ina imaado wa inaan ku doqo ninkan oo walaasha maray markii hore walaalkii aday waxa dhays ninku fiican yahay gibiga madaxa ustaa xusuusta ma kalumiyaa yaa xusuusta ma kalumiyaa saaxiib waxaan sameeyay waxna waxa soo kaalama arag mid kale ma ku sheegayaa waa ruux dumar joojin dharkan maal maal u xirnaas hada hada waxaan maqri jiray qajac qajac hada ayay yar halka ka soo qaadanayso نيو والله بالله وحنا يا بنا نيو حياتنا محاوي نين كان عشان تقمت حياتنا ونين والله نين كو قروح بذي وما قلما لكن عيد أنا ويا قلما نين كمان تحكد بذا أنا بس خلا بعيد وما بلاها ما نين كان عادي ما أنا بكهل بصور ما عشان تقمت عيد ودي جديد الصور ما أنا هذا كله وريك سنة نين كان وحنا قر أنا هذا كده كل سنة عيد ما هو قلنا تب نين كنا كق هذا وين أكتر وقروح بذي والله لك عيد إنت هي بلاها بصور ما نين كان قروح دي اسمه بأركوس وناقص ما بأركوس صور ما هذا كده بحواي أنا أسكال نين كان saaru qaad la qorshiis inaan galaa yaa ninka walaa waan ka hela daraadani waxa waa inoo la si socodana maba ahan bisoo ma inaan kal reebo aad labadooda in ayadana nacdaadan igu jirtaan oo iska diidab saas waxa hayaa daa haddii ka baxdo ninka aan ka soo cishto waane soo cishto aniga oo yaan oo aniga saaxiibkay noqdo bisoo ma inta meesha ayada jacayl ku sheegala waan aan ii sheegto soo ma aan ii sheegto waaye waxa waa ka hela ninkaan aan yaa hayaad intee aad tolo ana hayaaday kal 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 sheka ku haya ya taa sheka dad ismaha laa wada dhaqay gacmihi ku hala bdaqo ayadi ha kala yeesto waxaan ku yidii war si ay qadadaan oo kursana laabta ashada na kursi daro ma kan karana galat wareega oo saada ashkiri wax ashkiri ciki anu waas nacibne bala ma leela balan mali maala ku soo saara waxaan ku yidii ninka maaldood biilkan kulmeena maxaad tiri horta soo kula aad ka waran xaalkii soo kula aad ma ka heshay mise kama adeeyo horta ishaad walaa abaawilku xogaa iska fiicnaa laakiin ani ma jecnina ma rabino ma saas ku fiican rabin iska nacbalaayada ma hoogu badara gaabida badan soo kula haa ani ma ila fiicnaan kii aan ku doon qala ma ahan walaalkii ma dhinkeeda ma aragtay uu wanaagsan yahay ma xumo qofa walaal yaa wanaagis xataa galinaada dooqan doqaa ee kaani xilil iyo macnaa guuri waxna caafimaad ma iskaraaf ma fiicna adiga mar hadduu salaac lahayn ninkii ma soo qurux badnayn iskaraaf kuma qalo calaa calaa yaa qudaan mar xataa calon jilaaca gal rabe wa is adkeenay hadana ma iskada calo calo jiraa ma arta calo jiraa ugu cisho mid ka fiican ah heli iskada mid kal kiree mid kal nin lacag la harabta ma waadi hada maalma wax kiree wax islaam qana kal ma hayo isbahda xitaa xogaa adoo rabi xitaa qalbi mu islaam iskada hayo iskada ma yada ha wad wad ma yada baa ma sheeg rag soo mawi beenta waa xaaraan beenta la diin ha iskada markay dhanka kala baxaan ku dhaan nin kala raasinay haas u dambeeyo ani mo iska wada meesha ku eka blog saar kalaaksaar iska bixir asagada hadduu socdo kale aniga soo imaado ina imaado wa inaan ku doqo ninkan oo walaasha maray markii hore walaalkii aday waxa dhays ninku fiican yahay saan waa gadaal ka fikir ma hoog gadaal ka fikir waa kaliya fikir ma kaan dareen inuu ku fiican yahay sababtoo ah nin lacag la rabto ma saani mikar sin ku dhino aad ninka iska amaan ma ku dhino laak al markii hore ku fiican lacag ka hal la waxaan cudki samaqlaayay iska dhaaf balaayadan gaabida badan asagana ma wada xalla inta kasoo baxay iska dhaaf falaasa sadan igu jirtaan la fikiray iska dhaaf kaladaan ka ha kala walaalkin ma la guraan ala ma iska dhaaf marka xabiis si kala ay fiican tahay adiga ma nokerisay qaad mar hore saac cunna alaabti lu dhacay dhaqan maxaa ka khaldaa adiga shaahan waa urdada waa urdada ala casri ah lafnu yaa casri ah tiya cunsa sheekada urda ka soo kacna marka kan xiliye ana ku shee cashan ma karkar socdaan socdaa ayaan tan waxa ay isku soo wareeg waas ku soo saxay oo ku codeena maanta ani maankida xadeeyay ma hayn ha wariyaan hadii ilaahay beerta nabad ah la isugu imanaya waa saxsiin la kaan saxsiin qodobka labaad qodobka saddexaad iyo qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad duun kara dan qodob lagu heshiin leerahan shaqeyn maayaan waxaan ma khaldamayay bil khair bil khair ay ee kaale leh nana kor ya hadon tan ugu sameeyso kaale kaale dan maanta la isku rogman waxaan sheegaa waa been dan ku arkay sasifqaylo u daa
guriga markii laga sii baxayo anaa lii sheega markii lasoo galayana anaa lii sheega guriga hadal qof aan adiga ahayn kama maqli karo iyo ilmaha yaryar acoola bila mashadarjim umadna ma joogto miya anaga balaaya ku dili weyne suuqa markaad aadaysid anaa hore kuusii raaca anaa kusoo celinaya xaaliga daba dooni macnaa boodi kar maay tahasoo durbarto soomaali ahaa ii imaaday ikaadi dhegayso hal waxaan kuu sheego hitler hortii uu ahaa germany uu ahaa haddaan hadduu hitler ingiriis aa lahay waddanka ingiriiska gumaystay aa ku dartaa oo la socdaan dhihi lahaa soo maaha haddabay dhegayso laakiin ingilan buuggan warqadda waad xafidi basala diric iyo waxaad kusii taagaysaa iyo goysi haa waxaa rabtaa marka intaan maryo dulfaa xirto kala bedel weliba dad waxaan aad ku sadaynaysa jooji waxaa rabtaa marka intaan qaarba meel isgeegiin jooji dad caadi oo kale kaana xidho waxaa rabtaa marka maryo fayraqaya inta xirto sida muddaad waa leeyo kaleeto islaanta waa islaanta waa inaga daba dhahmiya maxaa ku waalay dadka koogiina naagmiir qabataayo gurigeeda talabaad nimika ku darsa xisaabta afar xijaabo nooca waaraadka baan kuu sutuliya waxaabadna nin baan u diray waryaan wax ma ku sheega haddaad neerfaha igu kiciso war neerfahaas way degan yihiin hadaaaaaa neerf ku kacayaan aniga xidada ku kacaya ani adiga indaan ujeedaa indaan ujeedaa inda si haydoon uma ekin buugaa ma qabsatay mase maad qabsatay waan qabsaday dee laakiin waxaas ku qoranin waxaan ku dhaqankoodii baan kaa rabaa oo aan one iyo two iyo three iyo four toonaan mid laga tegin wax meel ku qoran kutaabka ilaahay bis wuxuu ifarayaa midaan ku sheegaya waxaas kale adigu soo dhadoobta ku dhaqmi dhegayso iyo waa ruuxa dumara gurigan markaad aan baxo maad baxday waa